madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi ayaa deeq xoolaha ugu deeqay ciidanka suluubta gobolka awdal iyo isbitaalka dhimirka ee magaalada boorama. deeqdan ayaa madaxweynaha somaliland muuse biixi cabdi uu ugu talagalay ciidamada iyo dadka jilicsan ee ku jira isbitaalka dhimirka ee magaalada boorama. agaasimaha madaxtooyada somaliland maxamed cali bile ayaa deeqdaasi ku wareejiyey duqa degmada boorama, taliye xigeenka ciidanka suluubta gobolka awdal iyo mas-uuliyiinta caafimaadka ee gobolka. saaka waxaan halkan isugu nimid in saddex neef oo geela aanu ku wareejino isbitaalka guud ee magaalada boorama, isbitaalka dhimirka iyo jeelka magaalada boorama. taasina waxay qayb ka ahayd wafdigii madaxweynuhu hogaaminayay ee magaalada joogay oo muddo saddex maalmooda magaalada safar shaqo u joogay, oo madaxweynuhuna gartay in dadkaasi jilicsan la siiyo nafaqo. marka saddexdaasi geela waxaan ku wareejin doonaa halkan maanta inala jooga meeyarkii magaalada caasimadda boorama iyo taliye ku-xigeenkii ciidanka asluubta. marka runtii aad baan ugu faraxsannahay in dadkaa jilicsan maanta la gaadhsiiyo nafaqadaasi, saddexdaa geela loo qaybiyo saddexdaa meelood oo ah isbitaalka guud, jeelka iyo isbitaalka dhimirka. marka waan idinku soo dhoweynaya, waan idinku wareejinaya xoolahaasi madaxweynahana idin soo dhiibay. arrinkaasina waa kolley waa si caada ahayd oo mar kastoo madaxweynuhu magaalada yimaado waa dhaqaale ama nafaqo uu siin jiray dadkaa jilicsan. marka insha allah waxaan rajaynayna in dhaqankaasi sii socdo oo mar kastoo magaalada la yimaado dadkaa jilicsan waa loo gargaaro. marka waan idinku wareejinayaa xoolahaasi sacaadatu meyer iyo taliye ku-xigeenka iyo sidowaha caafimaadkaba. maanta waxaan kala wareegnay saddexdaa neef ee geel ah oo madaxweynaha oo safar shaqo boorama ku joogay uu ku wareejiyey dadkaa jilicsan leh, ay ka mid yihiin dadka dhimirka wax ka qaba, dadka dhakhtarka jiifa xanuunsanaya, iyo dadka xidhan ee jeelka. marka aad baan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha uu wakiil ka yahay maxamed cali bile, agaasimaha madaxtooyadu waa kuwa waxay nala joogay isuduwihii wasaaradda caafimaadka gobolka awdal, taliye ku-xigeenkii jeelka. waad mahadsan tihiin mar labaad iyo mar saddexaad, waana dhaqan hore u soo jiray. waan uga mahadnaqaynaa madaxweynaha, iminkana waxaan ku wareejinayaa isuduwaha iyo taliye ku-xigeenka jeelka oo saddexdaa neef ee geela la wareegaya haddii ilaahay idhaahdo. waa cabdiqani maxamuud, Star TV, Boorama. hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2 afargees. isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.